Banka Dhexe ee Soomaaliland ayaa maanta daafuray barnaamij lagu yaboohayo dadkii lahaa lacag muddo dheer yaalay bankaasi isla markaana waxaa maanta la bilaabay siinta dufcadii ugu horreysay ee lacagahaasi iyadoona ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland culimaawdiin ganacsato xildhibaano saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo ehelada marxuumiin xisaabaad uga funa bankaasi oo geeriyooday ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland iyo maamulaha laanta banka oo iyagu tibaaxay iyadoo ay jirtay guddoomiyaha banka Cali Ibraahin inuu magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga deyn soo celinta banka Soomaaliland oo muddaba socday muddo 2 sannadoodaba socday markay guddidu ay lacagihii banku ku lahaa dadka ay badankoodii lasoo xareeyey ayaa guddoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo war waxaynu dadku ay leeyihiin banki wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye dadkii innaga lacagaha inagu lahaaye la garan waayey ee raagay bal dadkiina ha la raadiyo markaa fikirka guddoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay barnaamijkani dadka badankoodu dad xisaabanala lahaana way ku jiraan laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan waxay taalay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taalay oo waxay ku jirtay akoon kale oo ammaanada banka uu u hayo dadka kala duwan ayay ku jirtay akoon qofku jeegu leeyahay oo uu arki karo baalaniskiisa ayaanay ku jirin sababo badan baana kalifay had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan codadkaas oo waxaa dhici karta qofka oo marka aan akoon lahayn qofka oo marka akoonkii oo xirmay oo lacagtu ay ka dibtimi dadka nin baa akoon lahaa ninkii wuu dhintay xoolii dhaxal bay noqonayaan akoonkiisii uu seex access-ka u lahaa maalintaa banku wuu xidhayaa akoon kale ee banku ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa lagu shubayaa qof aan magac aan akoonba banka la lahayn oo xidhiidh la lahayn marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa waa akoon noocaa ah lacagahani waa lacago sidaa ku yimi ama qof aan de warba u hayno inta biil uu gudbistay wasaaraddiisii biilkiisii uu gudbisay iyana oo qofkiina aan la adreskarin bankana xidhiidh hore aan la lahayn marka December la gaadho banki waxaa qasab ku ah inuu lacagtii ku shubo meel oo qofkii u ammaanaan u qaayo sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii maanta la guddoonsiiyey lacagihii kala duwanaa ee muddada dheer yaalay Banka Dhexe iyagoona guddoomiyaha bankaasi ku ammaanay sida uu ilaaliyey adduunkii lacageed ee bankaasi u yaalay oo aanay waxba ka ogeyn waxay igu noqotay wax kadisaa ma ogtahay telefoon baa lay soo diray waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa Banka Soomaaliland aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka barnaamijkan sameeyey waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaan ammaanadii hadda sidaa xijinaysaan inaan ka soo wada wareegno private-kii aanu Banka Soomaaliland ku soo wareegno waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa weli maan soo gelin lacagna kamaan qaadanin anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO-da marka waxaanu ku xidhin on private banks laakiin hadda imika heerkan marayso waxaanu aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka initiative-kan sameeyey sameeyey iyo guddoomiyaha banka labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad labada haddii la isla helo wax adduunyada ka xumaan ayaa ma jiro haddana waxay halkan ka taabto horta maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi oo madax ka yahay halka maanta u maraayobay ku tusisa ammaanada cid waliba ha ku deeq waxa kaloo soo jeedinayaa dee bankigan imika bankiga ka magac weyn baaba jira salaama iyo dahabshiil iyo waxa lagu xidhi wadaha ka soo dhacayay iyagaaba inta badan lagu soo shubaa oo bankigeenni weli yacni sidaa ma aha iyagana waxaan leenahay dib isugu noqdo oo walaalada wasiiraha lacag baanu kuwa haynaa maasha allah xagee ka timi waa lacag beri hore 3 sano ka hor marka wasiirka ahayd kaa baaqatay maasha allah maxay markaa ka tujumaysaa waxay ka tujumaysaa ammaanada waxa weeyaan waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qaacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuu bay dadkuna ku daydaan guddoomiyaha iyo howlwadanada ku howlana waxaan leeyahay hambalyo waxaan aad u hambalyaynayaa banka sameeyey ammaanada caynkana
oo uu koo ka yahay gudoomiyaha banka baqdaad aad baan faranay waxa weeye arrin aan hore u dhici jirin may dhici jirin waa arrin cusub oo amaano cusub oo wax wanaagsan oo soo kordhaya bankana uu aamini karo dadkii lahaa uu aamini karo in ummad sidan loo yeero la yiraahdo lacag baa idiin taalay in la cuno uu mooyaane haddii qofkii uu dhintay ama uu ilowsay la yiraahdo mooyaane aan hore u dhicin waan idin ka mahadnaqaynaa gudoomiye adiga iyo tiimkaagu waxaad ku sifowdeen ood ka turjumaysaan maanta in soomaaliland guud ahaana maanta cali ibraahim jaamac baqdaad ee gudoomiyaha banka dhexe ee soomaaliland isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka tibi wax bixiyay ujeeddada ay uga dan leeyihiin amuurtani wax waajib noqotay inaanu dib u eegno wixii banka lacagu taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn inay lacagu taalo inaanu baadhno dhowr weeg baynagu qaatay runtii inaanu dib buwaagti u baadhno bra kombuter ma jireen de waxay ahaayeen buwaagti waa weyneed cusulayd waan dib boorka ka turno marka waxaanu soo helay 122 qof oo banka lacagu taalo oo aan ogeyn inay lacagu taalo laakiinse lacagta badankeeda ugu waa lacag xagga dowladda ka timi ama mushaar haato ama shaqo ay qabteen oo loo soo gudbiyay haato ama caafimaad dad lacag loo soo qoray ha haato askari ku jirto oo aan ogeyn halkan dhowr sanood lacagta u taalay waxaa ku jira dhaxal dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyay oo dowladdu ka bixisay oo aanayna ogeyn oo ilaa imkata aan qaadan oo dhowr sanood yaallay lacagta aanu hayno shilin somaliland waa 200 million oo shilin somaliland dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno marka idinku waxaa tiin dafcadii ugu horreysay ee aanu u yeedhno oo aanu kulli xafrad u qabayno waxaanu serbaras kaga dhiga intaan ugu horreysa dadkuna ha ogaado inay jiraan dad lacag banka u taalo wixii aanu weyno ciwaankooda iyo adreskooda kole dee waxaan u gudbin doonaa waan filayaa maxkamadda ama makole talaab aan ku qaadan cidda aanu weyne ka qosana weye laakiinse waan ku talagalayna inaanu qof walba halkiisa ugu toono waa shaacilina magacyadana imika halkan ehelada marxuum cabdille maxamed 14,000 oo dollar oo waxa taala yeela dhaxla in la helayin kale waruma hayo laakiinse waa weli ma hayno marka halkan waxaa kaa iclaaminayaa in baarankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 45 cisha in lagu gaadhsiiyo waa loo baarlamaanku baa iskareeyey qaanka waxaa weeyaan qaanuunka xawaalada haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray oo aanay lacagta ku hakan xawaalad ama baan cabdiraxmaan cabdillaahi fantastig ariel tv hargeysa